بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا ونعكسن داود يالكو سودة وهذا برنامج كيني دبك هذا. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحام قال هذا تشيكي حرونت الدولة ديغان كالصومالي ذا مانتا كوغيريودي ربي النحريس تيجنو هكو رابية سياسي وينا أقوية هنكي وينا صوماليات. بروفيسر علي خليف قليد أو إساقو هوري أسو النوضي رئيس وزاره سوماليا وجوه الرئي تن إيو بربركي سوماليا كبشرة سوماليا مركي أيسو باللابطي وحن نقضي رئيس وزاره وجوه الرئي حكومة سوماليا ديالته وحن طبعا حل كاسي أم جعابي مدحوين عبد قاسم صلاد حسن سدوكله وحو صون نقضي وسيركي رمها جدها حكومة دا فدرالك سوماليا وحنا سواق بتاع خلال كل الدول وحنا نيجي دونا تاريخ ذا بروفيسر كسيدو كله وحنا نيجي دونا قاب كا وكوجيريو ذي بروفيسر كا يسوون السيدو كله صن نقضي مدحوينه مامل جبلات كخاتمة استيت بس مركي دم به أم نقضي إن وحلفيس السياسة الله يشاي مامل كا سومالي لان رب النحرستي كنا كورابيو معلم والبا سداس ايا لورد من ايا عدن ولان ايسا او مارك تاي قداشي وار ايسان مجرتو قف والبا او لجعلي هاي اما مقع ايا ميسان لي معلم ايا لواي ايا وانو تعسيين ان قودهان امدى صوماليات قارهان امدى دولة ديغان كصومالي دا او قود احدن تاي ايا وليبا سيدو كالي امدى قبل لدى اساسي او اسالهان كسو تشيدي وحان اوغا تعسيين ان قيري داسي حنون كبادن كتمد بروفيسر كسيدو كالي وحان تعسي قار او درينا ايه اللذي اصحابتي قرابدي عرورتي ايو طبعا حاسكي سي او ان او درينا تعسي تيران يالي إلى هاي سمر إيه إيمان هكسيو بدل خير قبانا هكسيو قدهان ومدى صوماليات جامعو سودوو طبعا بلينتا إنان هوري أسي قده قلين تاريخ ذا بروفيسر كا نلو ذا كسي كوبان تعصيدة دريسو قيري ذا مرحوم كاكدب إنا لله وإنا إليه راجعون إن كل النفس ذائقة الموت با الله سبحانه وتعالى يليوه ما أها بني آدم ككلي النف كسته أو إلهي أبورتي أما النف كسته أما النولة كسته أو النف لقريي إن روح ذا والله قاضي أما قرآن شها أهادو أما محمد كوري هذا آدم ها أهادو أما نبري يحاس إيو كوا مارتي بدها قنت هذا كل نولبا ها أهاداني إن قف كسته أما أحد كسته أما النولة كسته أو إلهي سبحانه وتعالى والنف قريي النفت والله قاضي een xaq alla umbaan loo wada noqonay kulkii horena xaq alla umbaan ka iimaanay ama aan ka ahayn een waan uga tacsiinaya guud ahaan ba shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan raisul wasaarihii hore ee xukuumadii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya dawladdii carta een maxaan ku ilaahdaayto ahana madaxweynihii maamulka khaatumo een aniga runtii aqoon gaara oo yar waxaan isu lahayn maaragtay aan arimaha siyaasadda dhowr goor baan maartay meel adu ama maxfalo ku kulanay ama maxaan ku dhahday ta wareysiyo aan isugu nimid runtii in Cali Khalif Galayd tacsida ku timid waa mid maanta qof kasta oo Soomaaliya uu dareemayo qof maaragtay siyaasi ah ruug cadaa ah wadani ah in danta Soomaaliyeed iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed wax walba ka hormariya markii yani aan laga hadlaynin duruufaha siyaasadeed ee qaabka daran ee umada Soomaaliyeed oo dhan wada dhalan rogay ee qof kasta ka dhigay wax uu san ahayn marka laga yimaado Cali Khalif Galayd waxa lagu xasuusan doonaa yaani qiimihii qaranka Soomaaliyeed uu u lahaa shaqadii uu soo qabtay sacrifice-ki uu naftiisa u soo galiyay dhismihii dambe ee maaratay maamul beeleedyada kala duwan maxaan ku dhahay markii Soomaaliya ay noqotay dadaalkii uu ugu galay dadkiisa iyo deegaankiisa bal inay wax noqdaan oo ay ka qayb qaataan maxaan ku dhahay bulshada Soomaaliyeed dadka ka muuqda si ay marka dambe qayb uga noqdaan dib u yagleelida qarankii Soomaaliyeed Cali Khalif Galayd wuxuu ahaa qof runtii wax walba danta guud iyo danta qaranka ka hormariya qof wuxuu ahaa jacayl midnimada umada Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda qof wuxuu ahaa halis badan naftiisa u geliyay waxyaabo aan u cuntamina u qaatay yaani maaragtay sidii qaranka Soomaaliyeed uu wax u noqon lahaa markaan tusaale soo qaadano heshiiskii uu magaalada Caynaba kula saxeexday Soomaaliland ama ay wada galeen inkastoo heshiiskaasi uu meesha ka baxay hadda in yacni waxyaabaha uu ka hadlayo markaad fiiriso iyo qaabka uu u galay in ay ahayd midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed
إن دريق والبا ودوني إن أمره أو إنتو الله صحيح هذا سومالي لان هشيس كاس مركو هشيس كاس لقلا كدن بنا يغا أو واح سكوا فاقسن إنه كونفور لها اللان هل كان من نماذي أمد السوماليين لغير هذيو يعني ميلاها عليلي آه أو أمري يقرن نماذا أمد السوماليين يوودا تشير كذا يوودا الدولة نماذا دريم كرتا سامري إيمان الله كسيو رمان أمد السوماليين نمحانكو إلى هدايتو شعبك رئيس السي يو إهلك يا قرابدي يا حاسك يا عرورتي وكتغينا waxaan leenahay samri iimaan allah idin ka siiyo oo inaga wada baxay umada soomaaliyeed buu ka baxay cali khaliif ma ahayn qof yaani en ama qoys ama qabiil ama beel ama maamul lagu maaragtay la miisaan aha muun ahayn shakhsi qaran oo mug iyo miisaan leh uma qaranna ka baxay ayuu aha aad iyo aadna waan waxna hay geeridiisa allah uu naxariisto isaga iyo intii ka horeysay ba aamiin ilaahay naxariisa jannada ka waraabiyo bal dibbayno isugu soo noqon doona jaamac wax yar baan idin dulmaraya taariikhda professorka دكتور علي خليف قليد وحا او دشاي سنة كيكون يساقال بقول افرتن ايو كودي سيدا لشاقاي وحا اونا اها تدباتن ايو ساقال سنة جير ايو كو جيريو دي وحو كود دشاي مقالي دلاس عانود حرون تا قبل كسول سيدا تاريخ دو اي ورين ايسو مركان ايقنو وح برشاد ايسا دوكسي جيسا سراء وحا او كاقل انشبيي اسكول كشاق سنة كيكون ياساقال بقول لحذن ايا اللبادي علي خليف قليل رب النحريستي جاناكا ورابيه ايا كوني ياساقال بقول لحذن ايا شنتي وحا او دميي وحبرشدي سا جامعادة هير ككوبات تاس او كوقاتي جامعادة بوستون دالكا مريكانكا سند کی کنی یاسگال بقول لحدن یاسگال که علی خلیف قلید وحاء و جامعات کتالا اصلا مقاله یعنی راه دم مقاله دن نیویورک ودن کام مراکن کا و کدیاری درجه دی سیل بعد جامعات دا شهاده دا PhD دا و آه شهاده دا و گستر رئیس ایو کدیاری اما کدیاری اصلا جامعات دا سی کتالا مقاله دن نیویورک دل کام مراکن کا هلکاسی و کجاری اقان تا تعلیم تا مادی که tan ugu sarreysa ee adduunkan laga gaado xilalkii uu soo qabtay marka aynu fiirino professor Cali Khalif Galeed naxariis jannada rabaa ka waraabiye ayaa soo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda Soomaaliya waxa uu sidoo kale noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka sanadkii 2012kii Galeed ayaa noqday sanadkii 2000 ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu u magacaabay madaxweyne Cabdiqaasin Salaad Xasan waxa uuna in badan ku jiray siyaasadda dalka Soomaaliya marka aan fiirino dhanka Khatuma State marxuum Cali Khaliif Galeed ayaa 10 sano ka hor aasaasay maamul ka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland si dadka reer SSC dhibaatada ay uga baxaan laakiin dawladda federaalka Soomaaliya ee waqtigan ayaa aqoonsanin maamulkaasi isagana 2014kii waxa magaalada Taliix loogu doortay madaxweynaha Khatumo oo markii dambe gabi ahaanba maamulkaasi laga burburiyay shakhsiyadiisa marka aynu feerino Cali Khaliif Galeed waxa uu ahaa qof karti badan siyaasadana aad wax uga yaqaana waxa kale wax barashada uu ka gaaray ilaa iyo heerka ugu sareeya waxa uu ahaa qof aragtidiisa aan la gabanin siyaasi Soomaaliyeed oo ruug cadaa oo aad culus ayuu ahaa waxa uuna inta badan jeclaa in dadkiisa laga dulqaado dulmiga lagu hayo sidoo kale waxa uu jeclaa in guud ahaan ummada Soomaaliyeed midnimadeedu ay waarto sidoo kalena waxa uu aad u necbaa xabashada iyo dabcan cid walba oo markaasi uu ku toonsan yahay in ay la leedahay xiriir ayuu iyadana ka mid ahaa waxa uu ahaa ama ka mid ahaa oo weliba xagga hore ee foolka hore kaga jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwada damiirkoodu nool yahay isla markaasi og cadowga ummada Soomaaliyeed iyo naasaxa ummada Soomaaliyeed sida wacan u yaqaana ayuu ahaa Cali Khaliif Galeed sidoo kale waxa uu ahaa aftahan aan la gabanin dabcan waxa markaasi maankiisa ku jira waxa uuna ahaa nin hadalka heli og oo weliba si aad u miisaaman hadalka u lafagura siyaasadda guud ahaan Soomaalidana meel kasta ay joogtaba si weyn u fahansan ayuu ahaa balse maanta ayuu cimrigiisii soo gabagaboobay oo uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka waayahay bal inta aan kaga soo hadno taariikhda kooban oo dabcan aan si kooban uga hadalay jaamacu Cali Khaliif todobaad kan waxa uu saaraa shaashada saxaafadda Soomaalida waxa uu ahaa maaragtay waxyaabaha ugu badan ee maalmahan
شاشة كم موضوع أما قفك سياسي أو بدن معلومها المغالي دي سوي برابر شدها يستين بل أديك مركة أتجري دي سمق الشيء يا مركة أتفيوبك وقد انت لك بود حيس نيا هرتا إن موت الفتوه وح إنكارا ويا وحيلها لقد عايستين وكتيرة إن ساكة قارن ملاين هالساعة يحوجا يعني ورئيسي تلفزيون كديجان كسومالي نبا تي في وكل شيء مال مهورة مال مكهر يعني حقا يرديستي وحنسوق لي دلتشري تي في بنسوق لي وأصل ساك وساكها مقالك أن سوق لي مقالك ودم بيبوها إلا هذا ساعدا إلا هذا أن هلا إنه مقال كدم بيا وأنجلي برت ها برت يوتيوب كمحام كل هذا دلتشري تي في ما أنا كنا كحجية إن شاء الله تعالى هذا أنا نقول بعد ما ننتسيس عنه مركا أن علي خليفة قليد تدوات كان وحصار رشاشة دا المجال ده تشجع أيو تشوجي هالكاسي كلامه كل دوان أيو مارتي للاها مسؤولين تكل دوان إديجان كسماليا جارهان كون أورك أو نلف يا محمد إلى هذاي تقضي عشر دقن كسياسيين تديجان كسماليا أنا وما هو بين حكومة دا إس أركان لكن دي نين مجال دي سي تشوجو دل كي سي تشوجو أمد دي سي ده تشوجو أو دت كي ومدحوينها أو أها يكوي وسياسي أو هابا أميشة تشوجان ومحام كل هذا تقول ما أن ما اللهين مارتي ما شاء الله أتري دم وين أي كذا حد نيد أيوها إن ورئيس يوم مركا ده شخص رئيس الوزراء صار مغلي صار نقض ذلك يعني مدة درسوا شقين يوم مدة قياس تيدي إن كونتون سنة كوسو شري سياسة الصومالية كوسو شري سياسة الصومالية كونتون سنة كوسو شري على خليف قلير سقو أو تكسي سر كبحي أما وحامش يا مركي وصومالية حرية دقات السنة يبر كدب يدوكسي سرير دمي سوانا كرام وحي حلقة كب اللوضينا وحيوز كوچري سياسة دا صومالي دا اغاسيمة شقالة دولة ديد اغاسين وسير وسارد دي دو حدا چوبال لديه جرين وحان چعلاها انو اها وسير كي اوهري اللوام مقع عاباي انو اها بان چعلاها مهوبو لكن والأغان دونا كله وسارد دو حدا چوبا اساقا چوغي و اساقا بان چعلاها ان لغو آساسي مركي دنبانا تي اساقا او كاها مسؤول و كبح صدي oo inta isku dhaceen Allahu naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in ninku markaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u karti badan oo aad iyo aad maaragtay siyaasadda uga maaragtay in dhex muuqda marka runtii aniga markii aad la ii sheegay ee aan maqlay ee waliba adaa ii sheegay oo maxaan ku ilaahday to anoo wax kale aan ku mashquulsanahay salaam iska ordahay uma ya sidi maxaan ku dhahay dadkii Cali Khaliifa ba hadda la soo sheegay meeshii xanuunti ku leeyay uun booga laakiin waa dib malaha oo wala wada dhiman booyada yaabahay way dhinteen oo qof kasto oo bini aadan aha dhimanaya marka kii la jecel yahay iyo kii la naceb yahay waa lagu xukuman yahay geerida waa lagu xukuman yahay ilaahay waxaan uga baraynaa marka inuu qabriga u nuuriyo oo uu ka dhigo marti la jecel yahay iyo magan maxaan ku ilaahday to la soo dhaweeyo inuu ilaahay ka dhigo oo uu ka magan galiyo cadaabaha iyo maaratay su'aashan uu fududeeyo uu ka dhigo kuwa maxaan ku ilaahday to qabriga waasaca la uga dhigo qiyaamahana maxaan ku ilaahday to inuu Alle subhanahu wa ta'ala kuwa u shafiica qaaday uu ku daro anaga iyo isaga iyo dhamaan muslimiintaba yaan ilaahay ka baryeyna oo geerida waa lagu wada xukuman yahay marka runtii markaad fiiriso marxaladaha maaragtay xaaladaha yaani waa wax badan baa aad iyo aad bal aanu kacno inkasta oo qadarta aan la dhaafaynin inkasta oo mawtul fajuhu wax loog yahay oo jiro uu yahay oo laga ducaysto ilaahay maaragtay hanaga koriyo inkasta oo qofna saacadiisa iyo goobta uu ku dhimanayo uusan seegaynin oo mar walba xilliga saacadaadu dhamaato goobta dhacanka uu yaalo aad tagayso haddana bini aadamku waa wax shaki badan magaalada jigjiga waxaa ku dhintay dad magac iyo miisaan ku lahaa Soomaalida dhexdeeda oo dhammaantood sida la sheegay safaraha waxaa ka mid a allahu naxariistay axmed xasan cawke wariyihii caanka ahaa ee soomaaliyeed waxaa ka horreeyey ma waxaa ka horreeyey yuusuf maxamed sugaal allahu naxariistay corneil yuusuf maxamed sugaal baa ka horreeyey sidoo kale waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo axmed xasan cawke oo dhanka soomaaliland ka yimid yuusufna wuxuu ka yimid dabcan ingiriiska
maalmo kooban bay labaduba joogeen oo waliba cawke warbixin isagoo diyaariyay oo magaalada si fiican noo tusay barnaamijka ugu dambeeyey oo uu ka diyaariyey yaahay waayay abwaan qiiq cabdixakiin qiiq baa isagana sidoo kale mawtulfajo ugu dhintay meesha maxamed cabdulaahi ciise sangub abwaankii weynaa ee soomaaliyeed baa isagana adis ababa oo jigjiga lagu aasay Cali Khalif galay Cali Khalif baa kan ahaa isagoo inoo sheekeynayay toddobaadkan oo wareysiyadiisa lana kala ordayay oo hadalkii habeenka dhaweeyay xitaa ma aragtay madaxweyne farmaajo su'aashi gabadha weydiisay ina fariiday weydiisay ka jawaabay waxaas oo dhan baa ayaynu aragnay say wuxuu jiraa meesha maxaa ku aasan niyo meesha horta anigu waa garan lahaa ninka bangada haystay jooga waxa dadka meesha ku leenaya anigu horaan uga yaabay yacni Axmed Xasan Cawke Allah u naxariisto Colonel Yusuf Maxamed Sugaal isaga de arintisa waxaan u qaadan karnaa inkastoo Ilaahay naga og yahay inay aanna baarin laakiin arin bareed ah inay ahayd baa loo qaadan karaa yaa loo qaadan karaa qaabkii ay wax u dhaceen isaga shil gaari yaa ahayd gaarigiisa gaari la jirsiiyay asa dirbi lagu la qabtay yaani waa dareemi kartaa marka yaani gaari inta lagu dhuftay gaarigii waliba lagu masaxay oo isagoo kooba ah oo aad dhahayso meeshan bini aadan ku jira isaga dhaqaaqay ama la isagdhigo layir kale hal kala qaaday waad yar dareemi kartaa taas marka iyada meel baan u badinaynaa ninka la dhihi jiray Allahu naxariistay Axmed Xasan Cawke yaa sidii loo joogay waxa la yidhi bay nafti ka baxday wuu mataqay oo goori waxa uu mataqay baa la yidhi markii saddexaad nafti baa ka baxday markii dambena waxa la yidhi yacni isla subaxiiba meydkiisii baa lala cararay oo waxa la yidhi wajaalaha lagu aaso weliba yacni daanta deegaanka soomaalida soo raacsan inay tahay waan jeclahay fursad looma siinin qofkan ama meydkan wixii uu u dhintay bal xitaa in la ogaado oogu yaraan oo maxaanku idhaahdaayto bal baaritaan lagu sameeyo oo saacada dhakhaatiir maya waxa la yidhi duduub ha lagu xabaalo arintaas anuu dhowr barnaamij baan hadda ka hor kaga yar hadlay bal in maaragtay arintaas dabagal lagu sameeyo weliba dowladdii soomaaliya ee xilligaasi waxaan jeclahay xasan sheekh waa madaxweyne ahaa in maxaanku idhaahdaayto la dabagalo oo la maaragtay bal inta wafdi loo diro in la muwaadin soomaaliyeed buu ahaa iyadaa magacii dowladda wadato adduunku aqoonsan yahay in meeshan geeridani sida ay ku timid iyo qaabkii ay u dhacday iyo dadkii meesha joogay iyo ninkan xaaladiisa caafimaad toban beri ka hor geeridiisa wixii ay ahayd in dabagal lagu sameeyey ahayd waxaad moodaa inaysa kaba hadlen xitaa dowladdii soomaaliya ee xilligaas xitaa kama tacsiin tii soomaaliland iyadana warkeeda daab meeshii uun dadkii qeylqeylihayay ee meesha imaaday meydka xabaalay un bay ka mid ahaayeen kadibna waa la kala tegay iyaga iyo kii madaxweynihii maamulka deegaanka soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka soomaaliland iyo waxba adigu meeshii isugu ciid un baa lagu rogay waa la kala tegay ilaa iyo hadda laba cali isma weydiin ilaa iyo haddana waxaan aaminsanahay Axmed Xasan Cawke in la dilay ee uusan tii alle buu ka dhintay laakiin sabab inay jirtay wuu u dhintay abwaan qiiq wuxuu ahaa dadkii maxaanku dhahayto muwaadin kulley aan jeclahay inuu deegaanka soomaalida u dhashay oo ree aw bara ah maxaanku dhahdaayto dee jigjiga ninka ku dhashay iyo ka ku dhashay boorama ama hargeysa ku dhashayna waa isku mid oo dadku way iska sii xigaan waxa weeye waa laba yacni waa qoys waa nin labadiisa qoys midna ay jigjiga degan tahay midna ay boorama degan tahay weeyaan haa oo boorama waa jigjiga jigjigana waa boorama wax farqiga u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan haa odayga waxaa laga yaabaa saddexda ilmood ama afarta ilmood oo uu dhalay labana inay jaamacad ka dhamayso ama iyo waxbarashada jigjigi ay ka dhamayso labana ay ka dhamayso boorano isku hoyay isku aabanaa yihiin waa sidaas weeyaan waa laba tuulo oo waxa weeyaan hal qoys u degan yahay weeyaan marka abwaan qiiq runtii isagana geeridiisu waxay ahayd un geeri kolley noocan u kale ahoo un maaragtay dadka wuxuu ah fahmada badan dadka wuxuu ah fikirka dheer ama aragtida dheer soomaali waxay tiraa yacni ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran maamulkii hore ee uu maaragtay kooxdii t b lf ay ka samaysatay deegaanka soomaalida abwaaniintii ka hor timid buu ahaa ee weliba maxaanku yidhahdaayto sida shaksiga ah isagu ula maaragtay halgamay haa oo isagun weliba meel dheer jirin boorama ay gacantoodu gaadho jooga haa halkaa kasoo maaragtay suugaan tirin jiray ee ahaa dadka baraarujin jiray ee dhihi jiray war maxaanku yidhahdaayto dulmigan iyo dhibaatadan ilaahay inagalama ballamin inagaa maaragtay inagu xidhan tahay iskaa haa dhihi jiray buu ahaa
إن هنتي ونسيب وناك بوسوق قاعدين محاكم ولا هذا يسبدل كي كذب يسبدل كي لوا بلاد مين صدح بلاد أفر بلاد كذب أم بحاجة أم قال هالمرة أبوان غير واحد أنت أنا وما جرن كرو نوع جيري سما جرن كرو جيري هنتي أيضا وحاجة أذ وحان وبدن إن محاكم ولا هذا أبوان غير محوا هذاك ودن يد الصومال إن ماذو أي كربك تهي يعني رفت كوريا ذين يعني مارت مجا كوريا ذين ذاك بحاجة يجو ودنيين أحدنا ay ugu dhaxlabantahay ama xogaa wax ka dhaxel dhaqaale qaar bay ugu dhaxlabantahay magac ka dhaxel oo waa ciise hal ugu yiraahdo oo liilaha maartii suugantii hebel baatiriyay ama baashan heblaaya tirisay oo halka yar maaragtay oo ka raadiya asagu ma aha noocaas wuxuu ahaa dadka yaani maaratay sida dhuruf kasto ay ku jiraanba xaqiiqda ka hadla okay ee kooxda fanka ee maxaan jeclahay deegaanka Soomaalidana dii ragii soo barbaariyay ee indhaha u soo ahaa iyo ahaa iyo ahaa Allah u naxariisto ee geeridiisa iyaduna kulleeyday mugdi bay leedahay ama shaki bay leedahay inaba hadda cidna dusha u saare mayno en the team Maxamed Cabdullaahi Ciise Sengu waxaan filayaa Maxamed Cabdullaahi Ciise Sengu meesha dawladda Soomaaliya geysay qorshaha ay dooniba iyadoo ha ku geyso een markii meesha la geeyay ee meesha la tagay yaani demel maxaan ku ilaahday to kulli lagu xisaabtamay meesan ahayn awlaadiisa ka hadashay inkastoo iyagu ay markaas ay sheegeen inay dhimaartay wax dhiba aysan u arag hadii meesha la geeyay een aan laganaana tashanin hadana mid aan maleen inay gabdhihiisa kamid ahayd waxay maaragtay waxay sheegtay ama xilli ka hadlaysay in oday qaliin lagu sameeyay hadana caafimaad uu qabo wax balaaya ana aysan jirin een maxaan ku ilaahday to een san sidii u ogeyn oday uu fiican yahay qaliin baa lagu sameeyay oo waa fiican yahay san u ogeyn san gubwaa dhintay un baa noogu xigtay laba maalmood kadibna waxa la geeyay maxaan ku dhahay tu jigjiga waa meeshaas oo isna lagu xabaalay marka waxbaan uga socdaa aniga qofka bilyaadanka aragti buu leeyahay aniga yiriina dad iska reeba leeyahay anigu dadkan intooda badan عبد الله نكلي هذا أحمد حسن عوك محمد عبد الله عيسى سنجو يو نكلي هذا علي خليف كله صدق ذبان وشك بنقلني يا جريدة الله ما جاب أنا إنك كالسون هذا در إلهي بأردن تين وأنا مسنه قدرته لكن وحن أنا مسنه إن السبب جرتو إن أي سبب ماشى تالو أو سبب سببته رجني وحي أهاين رجي إثيوبيا dagaalka la galay waliba xilligii adka Itoobiyaana cadawgeeda way taqaanaa ma ilowdo meel ay tabari dhigtaba Itoobiya cadawgeeda way taqaanaa meel kasta iyo fursad kasta iyo waqti kasta oo ay ku heli karto chaanisna kama maaragtay in kama kama daahayso Soomaa garan Ahmed Xasan Xawk Maxamed Cabdullaahi Ciise Sengu iyo maxaan ku ilaahday taariikhda hadii aan noolaano inay soo baxdo waa laga yaabaa in muqaalkan iga dambeeyo oo inaga dambeeyo oo inagoo hadda ka hadalay konton sano kadib lixdan sano kadib dad kale ay daawadaan oo ay soo baxday geeridii Axmed Cabdullaahi Axmed Xasan Cawke iyo Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengub iyo Cali Khaliif Galeer in ay Itoobiya ka dambeysay inay soo baxdana waa laga yaabaa waxani waa taariikh weeyaan marka anigu marnaba ma dhahayo si caadi isaga dhintay geerida waa la dhaminayaa Soomaali garan وقف كستا وحاوي ماشا دعان كيسو إيا لأساقا عاقهيسو كتاقيا لكن سبب بالو يليا بركا إن سبب تاسي جرتان آمن سنة هورينا وانوغا هذي عوكي هورينا وانوغا هذي الله نحرستي محمد عبد الله عيسى سنقو أنا عبد محمد عبد الله عيسى سنقو بيساقو أو نول مركي لقيا يعني دي عانيقو وإيقات انت مركي إتوبيا لقيا مركي لقيا ها isaga oo nool oo gabadhiisa nagi ay leedahay aabahay uu caafimaad qabaa balaayana ma qabo qaliin baa lug laga sameeyay wax noocaas inay sheegaysay baan jeclahay aniga markaasaan joojiyay markaasaan ka sabray wuu dhintay kugu eegtay wuu dhintay bay wuxuu tahay barnaamij baan moojiyay alaahay inaan yar wax yar kaga soo qaatay xanuunkiisa iyo geyntiisa ilaa TV aan markaa ka sii deynayay aniga xilliga iyada aan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sengu بس وان مع سلامي مركا حقيقة وحايتا هاي إتوبيا أقوم بان أولينا هاي وان نقارنا إيادونا واي إنا تقارنا أو السومار بومانا إنو إتوبيا كون نين نينك كدلة كون نين نينك كدلة وحاي كان عبت هاي أفكا قفكو حكا شير هال أريا قفكو حكا شير هاد دكور
يعني هو حيوري سرقال أنش على هين وها عين كتبه ما ما قرن ولا قرد دار نهيد بنش على هين يا يعني حيوري قفك فنان كأ إيه هسا أما وريها سحب فيها أي واحد شيء لا بد قف أن أقولني عبنها والله أسقف تذكر فنانين تأم أبوانين تأم سوغان تأم يوه كون ورياش ورك شيء صابتو أبو لا بد أن قف كون وحي فنانين تو يو تذكر أبوانين تأم أبو لي دد أن وحبب أوجين أو إسكا الصعدة أو محمد كل قاله سهل أو أورتو إسكا وتها ليك عنا يعني وحوش هيك يان بولي kanna dibaatooyin dhacay oo dadku ayna ogeyn buu dadkii u sheegay yaabuuri meeshaas markaa balaay ka soo baxay laakiin askari qori wata buu kun inaad ka dir ragaagu ma ayir ciidda gashan wada iska tagay yaa ogbuu in wariyahaasi sheegay mooyaan ad kale og ma jirtay buu marka anaga cadawga aan leenahay waa propagandada buu propagandaduna waxay ka imaataa buu yiri in maxaan ku leeyahay fanka iyo saxaafada labadaas ay ka imaataa buu yiri cadawga Itoobiyaan waa labadaas buu yiri not askari qori wata ama in maxaan ku leeyahay shabaha qori wata marka waxa weeyaan marka aad fiiriso Cali Khalif Galeer oo kale maanta geerida ku timi runtii waa geeri shaki badan iyo tuhum badan dhalinaysa sababta Cali Khalif Galeer anigu ma dhahayn aad Itoobiya anigu siyaasi Soomaaliyeed oo wax garanaya oo wax fahmaya ma aha dadka maartay inaga kale ah gadaalka gaarka maaha laakiin ragii hore ee maxaan ku yiraahdaa mugga iyo miisaanka lahaa ee garanaya marxaladihii Itoobiya iyo Soomaaliya ay isla soo mareen ama ka soo qayb qaatay waxa weyn meeshaas meel la isku halayn karo maaha dalku dadkii aan la dirreysan baa wali haysta jigjiga Soomaali saameyn kuma leh wax saameyn ku leeyihiin male kuwan meesha joog hakay la xabaali karo hadda hadii la dhaho lama xabaali karo ma dhihi karo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cali Khalif waxaan ku xabaalaynaa galabta laas hadii leena waayay waa la aasi hadda la aasiba sangar hadda hadii laga soo hadlo askari Itoobiyaan uu yiraahdo Cali Khalif laguma aasi karaa jigjiga laguma aasayo confirm buu intaas qof laba Cali isbuu diinis hal dadjiyaad ilaa had waa la dadjin wala boobsin marka xaqiiqiyan waxay tahay yaani dadka Soomaalida ah waxaad moodaysaa inay maskaxda wax ka yarsii yihiin baad moodaysaa ninka cadawga ahaydeen oo meelad ku heshiiseen ayna jirin Soomaaliya Itoobiya say u dagaalamayeen madaafiicda soo la dhacayeen eriyada loo lahaa ee maal boqol loo sii fiijinayay xaqay ku heshiiyay goorma Cali Khalif Itoobiya heshiiyay maal walba iyo taagan bal arkay waa maxaan ku yahay maal walba soo taagan maal walba iyo taagan wasii socdo waa wasii waa siyaasiyiinta Soomaalida dhan soo daray shirka 1992 lagu qabtay meesha la yiraahdo adisa meelaha adisa meel aqti soo daray la yiraahdo waxaan noocaas waxaan markaas waxaan la yaabay yaani ma aqoon 92 gi aanu siyaasadna waxba kama aqoon wax kale ma ogeyn laakiin waxaan ogaa Itoobiya iyo Soomaalida inay col ahaayeen kaas waxa la yiraahdaa siyaasiyiintii Soomaalida meesha lagu shirinaya 93 gi aan xamar imid anoo kismaay ka shirar ba markaa wuxuu u socon jiray dawladda Soomaalida iyo waxaan jiraa hoggaamiye ku xaddidaya Soomaalida dawlad salbalaar la yiraahdo yaa lagu dhisay Muqdisho Abdullah Yusuf iyo maxaan ku yiraahdaa Allahu naxariistay Abdullah Maxamed Faarax Xasan Caydiid iyo Ahmed Umar Jees iyo waxba meesha joogay isdaba yaacayay aan Itoobiya markaas ay soo kabanaysay oo iyadana inta burbur ay gashay yey soo kabanaysay maalin waxaan xasuustaa marka koox dad ah oo leeyay waa Itoobiya ka yimaad waa Itoobiyaan wax walba leeyay maalkaas jacalay inay ahayd markii ugu horeysay arkay Itoobiyaan way adoon ma santay jaamacow ilaahay naxariisti jannaha waraabiyo ha ka waraabiyo dhamaan to dadkan soo sheegnay iyo dadka kale Soomaaliyeed ee iyaguna geeriyooday haatan waxa u dambeeyay Cali Khalif Galeer oo aan barnaamijkan kaga hadalay ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo umada Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyay intaan ku joojina taxsidaasi aan in yar oo kale aan ku darsanay dawladda deegaanka Soomaalida dawladda federaalka iyo Soomaaliland federaalka dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliland intoodaba waxaan dhihi lahaa geerida Cali Khalif Galeer aan la dhayalsanin sababtoo ah Cali Khalif Galeer nin inta meesha iska tagay iska dhintay kama dhigi karo Ilaahay baa nala moogtaa waa in si rasmi ah baaris loogu sameeyo waa in guddi heer qaran ah oo ka socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maxaan ku yiraahdaa eto rag khubara oo waxan maaragtay aqoon u leh ay hoggaaminayaan waa in loo diro waa in qabriga lagu leeyo urdin Cali Khalif duugtiisa iyo aaskiisa waa mid ummada oo dhan u talee laakiin waxaan qabaa anigu in la baaro anigu ma aaminsan Cali Khalif inuu iska dhintay inuu iska dhintay oo dar Alla u dhintay oo qadartii inta meesha ugu timid yacni wax walba qadar bay leeyihiin laakiin in maaragtay uu sababu jirtaan aaminsanahay sababta jirta marka waxaan xitaa tusaale usoo qaadan karaa
ما أنتوا أنتي محل درب اللي يقولوا أردية ماش وين لقى كان عيب بشر الصومالية في الدولة اليمنية هنقول كده هالكاس دولة الصومالية الصومالي لان دولة إثيوبيا يدتك أي خصيصة جريدة يمكن اللي يده على خليفة قلنا وين مارس عران يلو على أوجيهاي وحو أودنتي شو عن بهدو أودنتي درك هدو أودنتي gaacha hadoo u dhintay iyadoo og yahay wuxuu u dhintay waan la xabaaro laakiin not in ma taa leeyahay inuu hubiyay sidii Axmed Xasan Cawke wa maasantahay jaamacow ilaahay uu naxariisto inta aan ku joojinay barnaamijka dabcan wasiir ku xigeenka hawlaha guud ee dawlad deegaanka Soomaalida oo inta aanan barnaamijka soo galin ka hor aan la xiriiray isla markaasina wax ka waydiyay geerida marxuum Cali Khalif Galeed waxa uu ii sheegay in maalinimada Jumada ahayd ee aynu soo dhaafnay oo soo wacay professor ku isaga soo wacay waa wasiir ku xigeenka isla markaasina uu sheegay in uu xanuun dareemayo oo xanuunsanayo isla markaasina wasiir ku xigeenku waxa uu sheegay inuu ku yiri aan ku soo diro qof isbitaalka geeyay odayguna uu diiday oo yiri hadda ma isbitaal ma tagayo waan iska fiicnaan doonaa isla markaasina wixii xilliga ka dambeeyay xanuunki uu sii socday xanuunka markaasii haleelay ee ku dhacay ee Jumcadii uu dareemay intii ka dambeysayna dabcan ku sii weynaanayay wuxuu u sheegay in uu odaygu lahaa shuban aad u badan oo maaragtay calool xanuun ka bilowday isla markaasina ugu dambeyn maanta uu geeriyooday xogtaasina waxaan ka soo xiganayaa wasiir ku xigeenka howlaha guud ee dawlad deegaanka Soomaalida oo aan taleefanka si toosa ugula xiriiray inta aanan barnaamijka soo galin si walba ahaataba ilaahay naxariisi janaa ka waraabiyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo waa la wada dhiman oo ciidnimo noolaanayso innagana gadaashii ilaahay inama fidnaayo inta aan ku joojinay barnaamijka jaamacna waa mahadsan yahay tan iyo kulan dambana waxaanu idin leenahay nabad geliyo ku waara.